السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كو سلام يا وان سلام يا دمان با أمد المسلمين تا وحن لي عيد مبارك. ما أنت سيد برنامج كان عندهم كو عركتان كر كو قرن وح كر كو قرن وحن جعل يستقبلنا عن كهلا شرعي دولة سومالي لان تقف بس دو يقعنا من دولة سومالي لان ما مملكة وحن كر على أي مصبيحي بل sharcigiisu siduu yahay iyo siday ku shaqeeyaan iyo sharcigu markii hore siduu dalka ahaa iyo siduu maanta yahay iyo waxyaalaha iska bedelay maanta dalka intii uu musabbiixi qabtay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan la soconay markii hore ee axmed maxamed siraani iyo qabashadiisii koowaad markii uu dalka qabtay. Axmed siraani wuxuu sameeyey isbeddel weyn oo xoogan. Wuxuu ka bilaabay markiiba waxay ahayd maxkamadda, dabeetana wuxuu bedeliyey xeer ilaalintii oo dhan buu bedelay. dabeetana xaakin cusub buu magacaabay, xeer ilaaliyihii guud buu bedelay, kuwii gobollada adeetay, kuwii degmooyinka, isbeddel xoogan buu sameeyey xagga sharciga. Markii Muuse Biixi Cabdi yimi, meesha waxay haystay dee nin ay isku reer yihiin, sida aynu la socno ayaa sii hayso dee axmed maxamed siraayo uu soo magacaabay oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo dhan. Waxaa taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland tiriyo ku-xigeenka ciidamada booliska ahaa dee nin Muuse Biixi ay isku reer yihiin. Afhayeenka ciidamada booliskuna wuxuu ahaa nin ay Muuse Biixi isku reer yihiin. Garyaqaanka guud ee qarankuna wuxuu ahaa nin ay isku reer yihiin Muuse Biixi. Taasi waa la yaab marka dee wixii oo dhan ay isku noqdaan isku reer. Waxaa kaloo haddana la yaab lahaa waxaa loola yaaba ahaa oo intaasii dheer wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waasna la reera. Rulahantii marka sharci iyo qaynuun laga hadlayo, sharcigu reer ma yeesho dee. Sharciga wuxuu leh ummadda reer Soomaaliland oo dhan yuu ka dhexeeya. Sharciga ummadda Soomaaliland oo ka dhexeeya dhan ka wala dhexeeya maaha inay dad gaari yeelato, waayo hadduu dad gaara sharcigu gacanta u galo waxaa laga yaabaa inay ku dakri falaan oo siyaabo khaldan ama ku sameeyaan. Iminka beryahan dambe waxaynu aragnaa dad xabsiyada magaalada Hargeysa ku jiro la leeyahay hebel wuu xidhayay, hebel wuu xidhayay, hebel wuu xidhayay, waxyaala noocaas oo kale. Ruhaantii qofka marka la xidhayay ee maxkamad la soo saarayo ama kiis lagu helo ama waxyaalo la mida dowladdu doonayso inay u xidho waa inay wixii cadiinteedii ahaysa, maaha wuxuu inuu tuhun ahaado. Wuxuu haddii tuhun ahaado oo qofkii tuhun lagu soo xidho, taasi wax suurtagelisa maaha. Dadka waa la tuhmi karaa qofka isi, laakiin qofka waa inaa dabagal ciidamadu ay ku sameeyaan qofkaasi, bal wuxuu sameeyo, ciduu la xidhiidho, kontaktiga ciduu la sameeyo, meeshuu tago, wuxuu qabto, waa in dabagal lagu sameeyaa. Qofka laga shakiyey waa in halkiisa baaritaan loogu sameeyaa. Isi laakiin maaha qofkaasi in la yiraahdo waanu kaa shakinay, waanu ku xidhnay, dabeetana sanad baad xabsiga ku jiraysaa, sanadka xabsiga markaad ku jirtid maalin kasta maxkamad baanu kusoo saarannaa, maxkamad aanu kusoo saarannay maalin kasta kusoo saarannana maxkamaddu wax kiisa way kugu waayaysaa. Marka maxkamaddu markasta waxay lahayd dadkan kiiskoodii aanu ku xukumi lahayn ha la keeno. Dowladduna dee kiis una jirin dadkan lagu xukumo oo dee meesha u yaalla oo magarana saaye wax laga soo qoray iyo wax lagu hayo toona. Ruhaantiina dowladnimada iyo dee reernimaduna waa wax kala duwan. Markaad dowlad samaynayso, dowladdu waa inay ahaataa dee qaran isi, laakiin qoys noqoto maaha. Sharcigana dee waa inuu noqdaa sharci loo wala siman yahay oo ummaduna ka wala dhexeeyo, dee qaran ummadda Soomaaliland oo dhan lagu wala hagi karo isi, laakiin wax sharcigu hadduu noqdo sharci dad gaara loogu danaynayo oo deetana gabiile iyo waxaa laga soo qoro iyo meelaha iyo dee waxaan kuuraada alle baday iyo meelaha uu ka yimaado sharcigu iyo garabis iyo dee meelahaas madaxweynaha reerkooda dego oo dabeetana la yiraa annaka sharciga qorano dee magarana saaye Muuse Biixi Bacal loogu soo rido. Dabeetana Muuse Biixi toba intuu warqad qoro maxkamadda u geeyo yiraa soo hebel iyo hebel maaha saa ku xukuma dee dee taasi wax sharciya ma noqonayso. Qofka sidiisaba marka laga shakiyo wuxuu sharci u leeyahay baaritaan inay dowladdu ku sameyso, dabagal lagu sameeyo, ciduu la xidhiidho, meeshuu tago, kontaktigiisa Facebookiisa, social mediaha, ciduu la saaxiibkeeyey, waxyaalaha noocaas oo kale. Haddii dhaantaa la sameyn inuu qofkii layska soo xidho inta meel la keeno lagu raa waad xidhantahay hadda iska xidhno, dee taasi waxay noqonaysaa waxba ka jirin dee.
imika waxaan ognahay 4 iyo 10 qof oo isku reera oo sheekh aadan sunni ku jiro oo beesha caraba khaasatanna oo xabsi weyne magaalada hargeysa ku jira muddo sanada. Dadkaasi markii lasoo eedeeyey haddaad eedooyinkoodii iyo dacwadaha loo haystay aad maqashid waa waxaan maskaxda geli karin. Rag baa waxaa lagu soo xidhay, waxaanu aragnay qori baad sifaysaa adigu, dabeetana waxaad aqoon u leedahay sida qoryaha loo furfuro ee loo sifeeyo ee laysugu celiyo waxyaala noocaas oo kale. Dabeetana rag baa qoryo kuula yimi, rag baa qoryo furfurta. Nin kale waxaa lagu soo xidhay, rag baad shiishka barasi oo meel baad tagteeno oo meeshaad tagaseen baad deetana rag shiishka ku barasa waxyaala noocaas. Nin kale waxaa lagu soo xidhay nin shabaab loogu shikisan yahayba markii baaritaanka lagu qaaday telefoonadii laga helay ninkaa shabaabka loogu shikisan yahayba adiga nambarkaagu uu kamid ahaa. Nambarkaygu siduu igu kamid ahaa waaye anigu ninkan ma inuu markaan la saaxiibayma waxaan ku yiraahdaa meel shabaab baad ku jirtaa mise dowladda la shaqaysaa waxaan ku yiraahdaa muuse bixi baa loo soo maraa marka qof lala saaxiibayo. Waxyaala noocaas oo kale ah. Nin waxaa lagu yiri 200 baa Muqdisho lagaaga soo diray sidaa laajigeed waxaad ku jirtaa ururka Al-Shabaab oo la yaab 200 dollar ayaa Muqdisho laga soo diray. Dabeetana markaasuu Carab howlgal ku sameynayay 14 nin oo Carabi iyo weliba inani 15 qof waa 200 dollar. Al-Shabaab markii howl fulinayso waxaanu ognahay inay ku baxaan ilaa 200 oo kun oo dollar ilaa 150 kun ilaa 50 kun intay ugu yartay. Ninka waxaa lagu haystaa 200 ee looga soo diray Muqdisho. Ninna waxaa lagu haystaa walaalkaaba 2 sanadood maqan oo dowladda Soomaaliya inuu ku jiro iyo inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay iyadana lama garanayo oo waxyaala la yaab leh. Walaalkaa iyo shaqsigu waa kala laba. Walaalkaa haduu doonaa inuu Al-Shabaab noqdo ama diinta aad iyo noqdo magaca kale diyaad uu shaqsi gaar ahaatay adiga waa inkiis lagu helaa. Markay sidaa tahay markii howlgalkan la sameynayay dowladdu ay nimanka soo qabanaysay waxaa jiray dad safara oo balugbadle ka yimi oo ari watay oo waxaan kuuriyay magaalada Hargeysa iska yimi oo dar Ilaahay reer ugu soo hoyday oona iyagu waxanba aan ku jirinba. Dabeetana habeenkii howlgalka lagu sameynayay nimanka lasoo qabanayay ayaa dabeetana ninkii iska soo hoyday isagoo neef fadhiya wata dabeetana gurigii buu soo hoyday. Gurigii habeenkii loo soo daato ariyadii soo daato waa la xidhayo kiiskii ragga loo haystay baa la raaciyay. Ninkii wuxuu ku yiri anuu neef fadhiya baa ma tobi lagu wadlaakayn iyad waa intii aniga maxaa iga galay reerkan iyo waxaan anuu socdaa laan lahaa ee reerkan kiiska u haystaan de sidee dowlad xisaabtama asiga lafti ahaantiisa waxa lagu haystaa kiiskaas wuxuu ku jiraa nimanka argagixisada loo haysto. Dowladdu markii ay cadayn iyo markhaati iyo wax kasta tiri waanu keenay waxay keentay kiis ay leeyihiin ninkani hebel hebel qori buu riday hebel qori buu sifeeyaa waxyaala noocaas oo kale oo liita oo qofka bini aadanka wax lagu eedeeyo aan ahayn. Runaantii doqorigana dadku way walaleeyiin oo qofkasiba naftiisu ku ilaaliya qofku naftiisu ku difaaci karaa. Doqorigana in la bartaa waa shay aad iyo aad important u ah. Waayo rag marka aad tahay nin raga tahay runaantii qoriga sida loo rido inaad barato iyo shiishkaba waa shay aad iyo aad u daruuri ah. Meeshaynu degannay waa Afrika, waa meel la isdili karo, khatar fara badan iyo riska fara badan baa ka jira. Marka sidaa laaskiyo qof kastaba important bay u tahay oo nina inuu barto sida qoriga loo rido si laakiin wax lagu qabsado maaha oo la yiraahdo guri baad ridaysay iyo waxyaala noocaas oo kale. Markay dadku sidaas oo kale yihiin markii maxkamadda la keenay maxaa kiis u yaala maxkamaddu way eegtay waxay ku yiraahdeen waxani maaha wax dad lagu xukumee dee wax kale oo dadkan ku soo eedeyseen oo ah xiriirkoodii ciday la xiriireen ee Al-Shabaab ah ee contactiga la sameeyeen ee social media kala hereen ama internetka ama waxaan kuri biribirka telefoonka la hadleen ama messenger ama cod de wuxuu noo keenay waxaan ku qancanay dadku ku xukunno waayahay baa layiro 12 jeer baa maxkamadda la keenay 12 jeer baa maxkamaddu weydiiyey doodi baa loo celiyey kiiskoodii 12 jeer baa markii dib loo celiyey waxaa ku jirtay gabadh 8 bilood xabsiga ku qaadatay oo hinda jamaal la yiraahdo oo muddo sanad 9 bilood baa xabsiga ku qaadatay oo maalinkii uu muleysay baa xabsiga laga sii daayay 9 bilood baa xabsiga ku jirtay. Talabaad oo kale kaaga daranay ninkeedi baa xidhnaa dimaashadeedna wuu xidhnaa waa ninkeedii iyo dimaashigeed oo ayagana aan wax kiisa looba hayninba. Dee kiiska raantii dee ma garanayo daanu waxaan
sheegaba in imika aan raado yani dowladdaas wax bay ku qabatay oo ay dadkii soo hordhigtay oo ay tirkiiska iyo kiiskaas aan ugu hayna. Dowladdu inay baaritaan madax bannaan samaysay ahayd oo ay samayso dadkan baadho oo bal waxyaalahan ay uga shakisantay, dee shaki qof laguma xidheen, shakina laguma xukumo qofe, bal inay dowladdu caddayn keentay ahayd. Isi laakiin may ahayn dowladdu inay fikir yaro liita halkaasaad marayso, qori baad ridaysay iyo qori baad siday iyo qori baad sifaynaysay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Sheekh Aadan Sunnana, sheekh Aadan Sunnana kiiskiisa waxa weeyaan sheekh Aadan Sunna markii 14 qof ee carab la xidhay ee isku beesha ah ee gabadhu ku jirto iyo 14 nin ee rag ah ayuu sheekh Aadan Sunna arrafadan arrafadeedii ayuu staadyoonka intuu ka hadlay buu sheegay sharci darrada jirtadii ee dadkaa lagu qabtay beesha caraba ee aan magaranaysaayo wax sharciya iyo wax cadaalado toona aan lagu xidhin, wax lagu qabtay iyo wax cadayn oo maxkamadda loo keenin aynay jirin. Dabeetana waxaa la yisiri dee dadkan maatida beesha carab in waxba iyagu aan ogeyn ee indhaha ka xidhan ee dowladdu kubaddee sida haanta biyaha dee wax kubba ku borogaraabsatay ku shubato ayaa la yisiri nimankan carab buu wax ogeysiin doonaayo xaqiiqduu fahansiin doonaa, dabeetana carabna kacdoon buu samayn doonaa. Doorashadiina way soo dhowdahay, waxaa isnici doona dabeetana kulmiye iyo beesha carab. Dabeetana waxaa la yiri yaa ina ogeysiinayo beesha carab yaa wax u sheegi karaa yaa wax fahansiin karaa. Dabeetana waxaa la yiri ninka wax fahansiin karaa waa Sheekh Aadan Siro, Sheekh Aadan Sunna. Dabeetana Sheekh Aadan Sunna sababta loo soo xidhay waxa weeyaan markii uu sheegay inaan nimankaasi waxa lagu xidhay sifo sharciya ahayn baa la xidhay. Dabeetana waxaa la yiri dad baad kicinaysay kiiska isagana maxkamadda loo geeyay Sheekh Aadan Sunna loo geeyay waxa weeyaan dad kicin. Maalinkii dhowtana markay xukunka ku rideenna kiiskay geeyeen meesha wuxuu ahaa Sheekh Aadan Sunna inuu yahay Al-Shabaab, weligiina Al-Shabaab looguma shakiyin Sheekh Aadan Sunna. Talabaad nimankanay leeyihiin waxaa Al-Shabaab baa loo haystaa, qaar baan weligood masaajidku qibladu xaggay kaga taalo aan aqoonin oo weligood buudadooda biyo marin. Oo waxaan kuri habeenki maalintiina qayla, habeenkiina qayla, maalintiina hurda, oona isaan baan ahaynba. Sheekh Aadan Sunna iyo dadka noocaasi xidhiidh wala leeyihiin, dee waxaa dhici karaya maaba. Dadku talabaad oo kale dadkan lasoo qabtay dad isyaqaana ma ahaayeeno xidhiidh ka dhexeeyo isog. Waxaa kaloo isagana iga yaabiyey nin baa rasaas buu iibsaday, rasaasti wuxuu ka iibsaday meel sharci ah oo dee nin carab ah oo rasaasti iibiya buu u tegey, dabeetana ismay garanayn carabnimo markaa ismay garanaynin rasaasti buu ka soo iibsaday. Hadduu ninkani Al-Shabaab yahay ama u xaal lamidka ah, dee magiciisoo saddexan rasaasta kumanu iibsadeen qabiilkiisa oo muu yiraahdeen hebel hebel baan ahay qabiilkaas, aan ahay telefoonkiisana kuma qoreen. Taasi waxaa kuu caddaynaysaa inuuna ninkaasi fal argagixisaa raad ku lahayn, waayo qofku hadduu raad ku leeyahay magiciisu qarin lahaa wuxuu oran lahaa udhac dheer baan ka yimi, reer hebel baan ahay, reerkaa kalaan ahay, telefoonkaygu waa nooca telefoon aan jirin oo xaqiiq aan ahayn buu qori lah. Isi laakiin ninka magiciisii iyo wixiisii oo dhan u qoray, dee nin wax ku samaynaya ma ahayn rasaasta. Wuu ku shishibranayo dee meelahaas buu ku ridriday inuu dee iska falaad iyo dhalinyaranimo ma ahay. Talabaad dowladdu waxaad moodaysaa inay dad indhoolayaala oo aan waxba garan ahayn oo bilaa caqliya oo iisaan aan ahayn inay dowladda kiisaska baadhaan, oona la yaab inay dowladda dad noocaas oo kaliya ku jiraan. Talabaad oo kale baaritaanka qaabka loo sameeyey ee kiiskan oo kaliya aad buu isagana u liitaa. Waxaa kaloo iga yaabiyey nin baa 16 qof ee xidhan ee 15 qof ay carab ahaayeen iyo inanka cida kale wuxuu ka qaatay nin looyer sheeganaya calaa biirsan wuxuu ku qaatay $700 waxa weeyaan 12,200 ayuu wenedey qaatay uu sheefka ugu shitara ku shubtay wuxuuna yiri waan idiin doodaya. Waxaa la yaab leh barnaamijka noocaas oo kale ah looyarada caalamka markaad aragtid iyo yurub iyo meelahan, qofku marka ugu horeysa wuxuu oranayaa barnaamijka waan soo baadhayaa inaan qaban karayo iyo inaanan qaban karin. Dabeetana markuu soo baadhi ogaado barnaamijku inuu ku guuleysan karayo ayuu qofkii ku yiraahdaa barnaamijku waa ku guuleysanayaa waqtiga intaa leegna uu qaadanaya. Markaasaad weliba lacagtii mi walbixina sidee bad bixinaysaa. Kiisku markuu soo dhawaado ee waqtigaagii uu soo dhawaado oo barnaamijkaagii iyo hawshaadii la gelayay ama xukunkaagii iyo dee dacwadii la gelayay waxaad bixinaysaa intii kale 100% laakiin 99% waa wax cad waxaad lacagtaa ku bixisa waa wax xaqiiqa. Inaad barnaamijka ku guuleysanayo looyarkaasi waayo lacag hama qaateen. Qofka reer Soomaaliland marka xabsiga la geeyaba hadduu nin ordayo yiraahdo looyar baan ahay yiraahdo lacagta gacanta midig igu shuba, gacanta midig markaad igu shubtaan lacagta ayaan dadkana arrinkooda gelaya,
dabeetana gacantiina inta loo shubo sidii dukaan wax laga iibsanayo inta loo geliyo gacanta hadhowna yiraahdo waxba kama qaban, waxba kama qaban karayo. Dabeetana hadhowna dadka lacagtoodii iyo adduunkii 11,000 iyo 200 uu ka qaatay uu yiraahdo ma garanayo meel ay martay. Yani waxyaalahaasoo kale waxyaala la isku diray iyadana la yaab kale. Sharciyadaha noocaas oo kale ah iyo qaynuunka noocaas oo kale ah iyo looyarada sidaa u liita ee aan tayada lahayn, een tamarta lahayn, een garashada lahayn, een aqoonta u lahayn, barnaamijyada noocan oo kale inay wax ka qabtaan, inay dadka lugooyaan oo meel ganacsi ay u furtaan oo ay boor ugu qabtaan looyaraan unaayo sharcigan wax ka qabanna, waxaasi waa waxaan dhici karin diin. Dadka laftooda u baahan in talaabo sharciya laga qaado oo la dacweeyo, si laakiin waxaan jirin meel laga dacweeyaba. Waayo qofka reer Soomaaliland ama dowladda u shaqeeya, haddii uu dambi galo meel laga dacweeyo iyo maxkamad la tigsadaaba ma jirto. Waa nasiib darro ayadna. Layaabka kale isagana meesha ka jira waxa weeyaan beesha Arab Sheekhe Saxa waxaa jiri jiray dad la oran jiray Gabooye. Maanta Gabooye god buu noqday, si laakiin Arab wuxuu noqday gun. Gun wuxuu u noqday 14 nin oo dhallinyaro ah oo xabsiga dhex yaalla oo laba walaalayihiin labana walaalayihiin oo sheekhoodii sheekadii sunna ku jiro inay inta gacmaha istu saartaan sida ay tacsi joogaan qoorta hoos u dhigaan oo ayna sida ragga iyo miisaanku u hadlo ayna u hadalay sida dumarka iyo xitaa dumarkaaba dhaamabadee maxaan iraa dumarku karaami iyo cisbi bi leeyinba way mudaharaadeen waa digii arkayay mudaharaadkii ay sameeyeen ay kusoo bandhigayeen sharci darrada iyo cadaalad darrada ku dhacday iyo raggoodii waxay usoo bandhigayeen beesha carab ay ahayd beesha carab inay hadlaan oo waxaan kuray suldaaniintooda iyo caaqiladooda iyo siyaasigooda iyo dhallinyaradooda ay ka hadlaan oo dhibta jira ay ogaadaan balse laakiin dadkii ay la hadlayeen waxay ahaayeen dhagaxaan iyo materiaal baan u malaynayaa waayo meesha waxaa ka baxday carabnimadii iyo meesha awooddii wala noolaanshiya dabeetana nin kastaba wixii helaa keligii bay ku tahay markaa dhibaatada jirtay beesha carab u banaani waxa weeyaan waxaynu ogeyn buur madow oo qaranka Soomaaliland dembi ka galay oo shiraan loo shir looga hadlayey arrimo dhaqan uga hadlay siyaasad isagoo garowey jooga markii uga hadlay barnaamij uga hadlay barnaamij siyaasadeed uga hadlay waddanku kusoo noqdo waa la xiray habar jecle meelay joogto tuulo ilaa kuwii waxaan kuray qoraligu joogay iyo kuwii joogay geed hoostii iyo kii yurub joogay iyo kii maraykan joogay mudaharaad bay wali sameeyeen dhammaantoodna waxay ka wada hadleen meediyaha social media kacduun isdaba joogana way sameeyeen waxay u sameynayeen hiil bay u sameeyeen khaladkii uu lahaa ninkoodii suldaankii boqorkii khaladkii uu lahaa sax bay ka dhigeen waayo sababtu waa khaladka haddii loo helo cid badan oo riixda sax buu noqdaa si laakiin haddii waxa saxda la waayo cid saxda khalad buu noqdaa beesha arab waxaan oran lahaa raggan xidhan ta idinka imaaday rid iyo walaaladiina ay yihiin inta badanna 100% waxay u badan yihiin dad aad iyo aad u danyara oo saboola oo waxba haysan oo bafartiya oo aad iyo aad noloshoodu hooseysa oo u baahan hiil dadkii hiilka uga baahnaayeen ee islahaayeen dawayd la dhalateena dhalashadu ileen waa inay macno samaysa macnahay samaysa waxa weeyaan maalinku saaxiibka ama walaalka god ku jiro inaad awooddii iyo dadaalkii iyo ragnimadii aad isku berbertaagto sidii aad uga soo dayn lahayd cadowga haysta jeelka imanka magaalada Hargeysa waxaa loo bixinayaa jeel ogaadeen baad maqli jirtee jeel arab baa loo bixinayaa waayo arab kartidii iyo awooddii uu ugu hadli jiraa meesha ka baxday Gabooye maanta maxaan raayay dadkii la oran jiray Gabooyuhu waa gub si laakiin arab baa gun noqday gun buu noqday waana wala xiniye siib gebigoodba waxayna noqdeen uun xiniye dabadood adduunka ninku markuu kartidiisa iyo awooddiisa iyo ficilkiisa iyo ninnimadiisa soo bandhigi waayo talo halkuu ku soo bandhigaa ninku ciddu u soo bandhigi karaya waa xaggee si laakiin markaydun dadkiina jilicda sanla iyo maatida ragnimadiina ugu helin weydaan iyadin ugu helinaysaan markaa beesha carab waxa la haboon iyadoo iska dhigasa iisaan ilaahay abuuray oo dhiig iyo damiir leh oo nool oo caqli leh oo damqanasa oo xishoonasa oo bini aadana inay waxa khaladka ah khalad ahaan u soo bandhigto si laakiin haddii beesha carab ay noqoto dad maatiya oo jilicsan oo lagu tunto isliveriya waxaan kuree dee waxaasi dee waa xasuwe wax liita weeyaan dadku imika waxay yidhaahdaan
عرب ملها أفريقيا توني كم حدنا بيره رأي قليل دي سلام قلنا ما أفريقيا توني باقي حنا إيش اللي هنا أفريقيا طبعا كان بينه شيء أركهين إنه وح معنا اللي هي واي واحد يقارن عنهم بقى بورس هنا نحرق بيت كيس لقى سوق على يو تيتنام بيلا دقي كابي شعر وح نقولها بلاها إن دتكي نهتا دنو هذا الشان مو سوي دنا ترامي يا ترام نو يدقه لسه سل لكن هطو متضمر وطقه سلطة وطقه مو صبيحي أو كير هذا أروت بايجا قاتي سن يو حاسة مو بهنا أو دتنا أرما يري اللي تنو عاسة قلها هذا يو حلوش يسقلها يا مو سوي سينا يا رون بوسات كوك صدري سل لكن هدا هذا فات كنا قه هذا الشان يو بروبليم كنا إذا هايستا عاد بين تدون أحسن تاني بيش عربو حا آد يا آد أي جون كون نقدان برمامش كاس شيخ عالن سنة انتظو قصوان مدر دور عشاء هاي عنتظو قصواني دي الشيخ ارقاق حسو وما هستو داد ارقاق حسو وحران ايا لسيدة يا دي وين وقنا هاي دي مركا بيش عرب شيخ وحكي سئو اللي هاي دورد ومهل صور دكتو اللي دي كيس كنو عايا نو عاسا نو هاينا ومهل وجرة والله سوق هذا يو قولوا قوي هذين يا مشفتو لأن ليه هذا كلامه والله مين إيش لكن هيل كبير لو بيعين هيل هدي هيل اللي انتوا يا يود يا تراهم حيدون تعم يهيدون تراهم حيدون سمين دون تان يهيدون دمن دون تان ده حوالا يهيدون سكوت تري دون تان ده حام جلاه هرجي صوص عنا يا أي نسيدي اللي قدام ديت كي سكوت دارين دون تان عمر كاسي بربرين تو تري دونا قف كده يا إنسان كواينو في علية ما ده inaad gacan halaabataan oo istuuleysaan oo wala baroorataan oo dumarka dibadooda gashaan aan intii dhootiray dumarku mudaharaadeen nin qoro oo dhex socday la way wala dumar un bay haayeen marka hadii raganimadii ragii maxaa ku dhacay dee miyay sidee yihiin marka waxaan oran lahaa anigu beesha arab sharciga iyo cadaaladda sidii ay u heli lahaydeen ee xaafadiina iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo horumar aad u sameyn lahaydeen inaad samaysataan waa shay aad iyo aad u daruuri ah way degmooyinkiinni baa liita ee meesha ay ku nooleeteen baa liita saxadii xaafadii baa liita oo kartoonka yaalla iyo bacda taalla iyo wadaha yaalla iyo waxa yaalla aad yaabisan dowladna way sheeganaysaa Soomaaliland yacni tayada darada iyo caafimaad darada iyo fayo dhowr la'aanta iyo hoog iyo halasaha yaalla Muqdisho aad moodaysaa yaa xaafadii Muqdisho aad moodaysaa ay muqdisho imika dowlad baaba timi caadi iyo hoode nadaafadeeda iyo waxaan kuray saxadeeda ilaalisa marka beesha arab waxaan oran lahaa inaad waxa ka hadashaan xaq miyid u leedahay maalin kasta inaan uu waxaan arkaa uun kartoono iyo aagada mooyis xooyina iyo waxa xaal xaal iyo faraag la jiray dowladii loo doortay hawshan qaban lahaydna ma qabato cid arab oo ka caban karto awood leh oo barnaamij soo bandhigi karta ana ma jirto maalin kale waxaan arkaynaa shirkadda Sun Power oo reer yar oo dan yar oo bloor tikin atheen intii ka dul taagatay gray oo gray ilma yar hadduu taabto isla hal daqiiqo waxaan ku reeyo qalalayo oo la fannoqonayo ayaa bloorkiisii bay ka dhex taagtay cid u hadashay waayay ma jirto dawa arab moogti sababta jirtay waxa weeyaan warbixin kana taasaga bloorkan leh de bloorkan adeer ma kiru ka qaadanaya talabaad oo kale hadii aad kaba taagto ka kiri de waa inaad ku wareejisaa gate iyo waxaan daabo inaad u sameysa si aan arurtu taabano dadku u dhimandee en dadka sidaa loo yeesay ee la duleeyay ee laga dhigay waxa kale ee dhamaan saasuun iska uu dhibaax dadkan waxa loo oran jiray in dhibaax quraad duushay dhaqashadeena war markii hore la inagu deeyay oo waxaan quray golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa ee xaqsoor ayaa gibigood bay isla hal daqiiqo lagu daadiyay oo lagu yiraahdo arabtay afar baa soo baxay markaasaynu yeelo markaasaynu xisbigiina la raaciyay markaasaynu yeelan hadana samirna maanta na rageyni baa la qaato markaasaynu hadana samirno inuu sanad sugana markaasaa 9 sanadood iyo 10 sanadood uu xukumaa en beesha arab waxa haboon sideediba inay sameysato talo garaxajisi mi ka uu hadlay oo tanihiisa uu ka hadlaya diyaar raabaxay jabad buu sameeyay siduu sharcigu siday dee danahooda uga hadli lahaayeen ee ay u heli lahaayeen horumar una halgami lahaayeen dee sinaan iyo inay dowladda ay wax ka noqdaan oo dee saami qaybsigoodii ay helaan oo ay noqdaan dad jira oo dowladda wax ku yeeshaan oo adeegyo caafimaad helaan oo adeegyo waxbarasho helaan oo nooc kasta helaan oo waxaan kuray wadooyinkii iyo xaalihii loogu talagalay services-ka ee adeegga bini'aadamka haase ay u helaan bay waxa u sameeyaan
وانا اللي سود وين يا دي صومالي انا دي كيش العاده اي كود عادي نسا بيش عرب انتي موسى نيس واحد الى نقول صلاح واحد اين اين اي جيبي دي بابا بابا واي صوماليا سومال لانو دم بسويري نسيت ده مشاعر ده على كسوق قاضي سكر عن بلوك بلوك هور مرسول لامي ده ده السكول ده ده عافمات كاغا القايس كدو لين كاير قبودي الكاغا دي قولي شر مضحة سي لكن سومالي لان يوم مصبي حيوم بان هانا ياهم مصبي حين ده وحبا يسين ما يو هرمر يدنا هيك كشقين ما يو وانا طابع سنان هيا ده وحاس وح عقل قلما ولا كلي يجيب سدادي ولا كلي يجيب سدادون كتير تان دم بالله ده هانا دم بالله ده ينو كلي يجيب سنو نسلاف سنو دنهين marka beesha carabana waxaan kula talin lahaa waynu ognahay waxyaalaha faraha badan leyna haysta haddii deegaankeenii tahay deegaankeenii waddadii balugu badlato 12 sanadood bay socotaa may dhammaystirmin haddaynu aragno xaggii iskuullada iyo tuulooyinkeenii 20 tuulo ee hoos yimaada balugu badla iskuulla hagaagsan male macalimiinna looma diro wasaaradda waxbarashada macalimiinna uguma deeqdo tuulooyinka dadka wax ka bara waxaasoo dhan baynu u baahannahay waxa kale aynu u baahannahay in iskuulla laynoo dhiso een caafimaad keena wax laga qabto in sharci iyo cadaalad baynu u baahanahay aynu dadka reer Soomaaliland ka qayb noqono isla laakiin sharciga iyo cadaaladu haddii uu innaga inagu tunto oo sharciga iyo cadaaladda dad gaar ah uu u adeego run ahaantii dee innaga faa'iido inoo maaha markaanu beesha arab waxaan ogolaa markasta ku daqaari lahaa in idin hadaf iyo dan yeelataan waa aad iyo aad muhiim isla laakiinna muusabbixi kala qaad u noqotaan facebook markaad soo gashaan muuse bixiga xayeysiisan hoo atiraadan waxan buu qabtay oo waxan kale u qabtay ma wuxuu qabtay ma baan arag badde way muuse bixiyaanu ma wax qabashadiisi waxaan arkay in arruur yar oo suuq timaha ka xiyade ciidankii boolisku ka dhigay maxaan ku raaray raislaya un baan anuu arkay waxaan arkay un muuse bixi asagoo de waxaan kuray muha faarax qabashadiisi muha faarax de asagoo la ordayo la laamtayne waxaan arkay anuu wax qabashadiisi muuse bixi markii uu sameeyay markii waxaan ku reeyeen ina gaafani ee qaadka cashuurta lagu soo kordhiyay ina gaafani u day xiray daqiiqado dabeytana markii ay nimankii qaadlayaasha mudaharaadeen buu isla daqiiqadii ba soo daayay wax qabadkiisii ugu weynaad ahayd waxa kale uu sameeyey nimcaan hilaac buu waxbariyu wax qabadkiisii saddexaadna ka dhigo nimcaan hilaac oo muqdisho ka yimi weeriyay dabeytana markaasuu qaban waayay markaasuu nimcaan hilaacna baxsaday anigu dee muusabixi wuxuu qabtay oo la oran karo muusabixi waxaasuu qabtay aanu maba garanayba musabbixi wuxuu dalkan ku soo kordhiyay maba garanayba berberinimi wuxuu ku soo kordhiyay maxaan ku raadayay qashin laga keenay de imaaraadko dikida lagu aaso oo xaqabadkiisa dhin umada reer Soomaaliland wax qabad umu keenin wuxuu keenay problem iyo dib iyo kala googoyn iyo xagaaso waxaan ku raadayay xagaaso caar goostay iyo sanaago dhibaato ka taagantay maxaan ku raadayay problem joogtaadi fuul dhamaad lahayd muusabixi waxaad moodaysaa inuu kildhi madaxa kula jiro kildhibu madaxa kula jiraa malaha waxa wadan kaga jira iyo problemka iyo dhibta iyo waxa taagan maba ogaba beesha carabna anigu laftooda waxaan ula bal kildhiga madaxa kula jirtaan kala baxo oo adduunku halku marayo siyaasaddu halkay marayso iyo sida iyo waxa la isku haysta iyo waxa lagu tartamayo bal wax ka ogaada waxaan isku daydaan inaydun ummadda reer Soomaaliland bal aydun la simantaano sida umid u nooshaayd u noolaataan aydaan noqonin dad liita oo hooseeya oo magaranaysaa dadka ka liita aynaydu noqotaan dad kartile oo hadalkooda warankaaga iyo weedhaad weyn ee muusabixi gasho balse laakiin hadduu warankaaga iyo weedhaad gali weydo dicitraamni gubilhi sanatin baata marka muusabixi ragga ka amaano meel kasta ayaa waxbuu qabtay anuu waxaan la laabal muusabixi soo sheego waxuu qabtay maalin kasta waxaan aragnaayo la yaab leh sharciga caalamka waxyaalaha la yaab kale waxa weeye iminka magaalada bahashi la yiraahdo wachale waxaynu arkaynay keliyo iyo beer iyo wax keliyihii bili aadamka ee waxaan kuray xabashadii dhimatay keliyahoodii iyo beerkoodii iyo doofaarkii iyo dameerkii keliyihiisii iyo beerkiisii iyo waxaan kuriyay bisadihii iyo waxaan kuray dameerihii iyo fardihii iyo balaaye iyo ayidii iyo maxaan ku raadayay de waxaan la garanahayn beerkoodii ayaa inta baca lagu soo riday Hargeysa la keenay markaas Hargeysa lacag badan oo kaasha lagu tirsadaa markaasina jirinba wasaarad caafimaad oo control soo waxaan eegaysaa inay beer yihiin de xoolo iyo inay yihiin beer toofaar iyo inay beer tamiraad yihiin iyo inay beer fardaad yihiin iyo inay beer toofaar yihiin ma jirtaa
meel lagu kontrooliyo, la marinayo, fiyo dhowrkooda lagu dhowraya, mama jirtaba. taasina waa waxyaalaha la yaab kale. dowlad baanu nahayo, beer baana looga keenaya Ethiopia. Ethiopia dadka dhintay waxaan kuray gaariyaad isku jireen, kelyahoodii beerkoodii Hargeysa keenaan ay ku iibiyaan. markaan waxaan oran lahaa wadanku wadde waa idin iska aragtaan sharci darrada iyo waxyaalaha ka jira iyo sidu wadanku u baabaay. musabbixina dee laba inuu waadiru yahay inbuu dhegaystaa dalka waxa ka jira waxa kama ogaba. si laakiin beesha carab aan markasta waxaan farayaa beesha carab inaydu noqotaan dad hiil iyo hoole oo wax isku qabta oo walaala ah oo cadowgooda iska dhiciya oo aan midba cidlo lagu cunin. haddii kale waxay noqon doontaan saddexdii dee maxaan kuraalaaye lood ahaaye midba mar la siyaasadeeyadii libaax cunay. marka waxa weeyaan suldaanadan madaxtooyada u tartamaya muuse biixi ee isu leeyahay hebel baa galay adna lacag kasoo qaado adna habe lacag kasoo qaado in laga daayo meesha oo dhalinyaro meesha u kacdo oo dhalinyaro ay hagto hadafka beesha carab iyo danaha beesha carab. oday suldaana oo gebigiisuba kaga dhigtay wax yaruu cuno iyo wax yaruu cabiyo wax jeebka ku qaato iyo wax cuno oo shaqaysanaya lacagtii markuu nacaanku ku dhacay iyo markuu dhiigkarku ku dhacay isku daweyn lahaa. dee annaka nooma noqonayo dee suldaan. suldaanku waa inuu noqdaa mid dantayada ka hadla, ilaa umaanaan dooran annaku inuu muuse biixi kabaqaad u noqdee uu muuse biixi nuu xayeysiiyo. waxaanu u dooranay inuu danaha iyaga annaka iyo dowladda noo dhexeeya inuu ka hadlo oo wax ka qabto. umaanaan doorinsi laakiin inuu muuse biixi kabaqaad u noqdo uu muuse biixi warkiisa noo keenu na geliyo nagu shubu nu yihaahdo aan muuse biixi fikirkiisa iyo aragtidiisa aan intu seefkareeyo. taasi haddii isaga lacag lagu soo siiyey barnaamijka dee annagu ma qaadan karno. annagu waxaanu qaadanaynaa inaanu dad jiro noqono oo aanu hadafkayga iyo danahayga gaadhin. markaa beesha carab waxaan oran lahaa barnaamijyada faraha badan leh ee naga kala daadsan sidii aynu u qabsan lahayn, ummaddu siday u nooshahay, siday nuugu noqon lahayn. waxaan aad iyo aad ula yaabay maalin dhow tuli beesha habar jecli kartideed iyo awooddeeda. dahabshiil ayaa leynkii booliisku iibsaday ayaa 900,000 buu siistay. atleast meeshaani waxaa lagu iibsanayay ilaa $5 million. markii resayrkiisii la helay ee la ogaaday intuu siistay iyo weliba inaan $900,000 ayna qasnida dowladda ku dhiceen ee shaqsiyaad jeebkooda ay ku dhaceen. dowladdu arrinkiinay baadhay doonaysay. beesha habar jeclo mar qura ayay kacday. dabeetana howlgalkii iyo wixii iyo ninkii barnaamijka waday xilkiisii buu ku waayay. waana la tixgeliyo rabitaankooda waayo waa libaaxyadee. waa libaaxyo goosanaya meeshay qabsadaan. isi laakiin sida arabka oo kale hadday ahaan lahaayeen arabku waa lagu jiifi lahaayo waa la cuni lahaa uuno kubba meel unbaa la goosan lahaa. isi laakiin ayaga waa niman laga baqanayo codkooda. isaaq wuxuu samaystay 400 oo shir oo aynu garananno oo dee ay qabsadeen baa jiray oo deedii abar jeclo waa tii degraada ku qabsatay shirka ee maxaan kuraa laysugu keenay siiraanyo iyo saleebangaal ee weyn ogeyn oo berigi dhowey tule waxaa qabsadeen habar awal shir bay qabsatay. dee waadigii garanayo muuse biixi baa kusoo baxay habar jeclo markay qabsatay hadaf bay lahayd oo waxay kusoo saartay siilaanyo. beesha carab weligeed shir ma qabsano, shirkeeda waxba kama soo bixin. markaa beesha carab dee ma dadkay ka hooseysaayo waa wax kale, mise dee dadkay lamid tahay waa bal arabnimadii hala raadiyo. faarax nuur baanu u baahanahay, faarax nuur bal hala soo raadiyo iyo maxaan kuraadaaye bal inay dadkan ku jiraan, bal dadkan dhiiggooda hala yar kiciyo. faarax nuur iyo cabdi iidaan iyo dee niman sidaas oo kalaa, waayo faarax nuur markasta wuxuu nagu dadaali jiray. afar halkaad ku joogtaan dagaal laabka kooga kun la dirinay idinkoo afara waynu kaafiyey wixii oo dhan inay meesha ka bixeen baad moodaysaa. dardaarankiisi haddaanu qaadan lahayn waxaan noqon lahayn ummad horumarsan oo laga baqdo oo seefteeda iyo warankeeda uu galo dadka. si laakiin intii oo dhan baanu gees marnay, taasina waxay noo keentay inaan ummadda ka hooseyno oonu ka liidano oo aanu noqono dad bilaa karaama oo bilaa cisya oo bilaa sharafa oo liita oo jilicsan. markaa waxaan oran lahaa bliis aan bliis inamo badan oo hadda halkan ku jira waxay inta badan difaacaan muuse biixi. waxaan oran lahaa inimadiina habeen oo dhan usoo jeeda facebooka inaad muuse biixi difaacdaan. waxaad isku daydaan inaad sidii loo soo diin lahaa raggaas ee sheekh aadan sunno iyo dhalinyarada yareere meesha ku xidhan in dembiga lagu haysan ee lagu yiri qori baad ridaysay iyo inimada reer miyiga ee bilugbado laga soo qabtay wax sidii loo soo doyin lahaa inaad ku dadaashaan oo inta timaado arabnimaduna noqoto tii quwadda lahayd ee laga baqan jiray.
أنا واحد حاسس طعم مركز قارم مركز سكول في دكان جريدة بيرو ورا واحد مركز الله بدي يكون يلحدي مركز أنا راح حافظ أصلا كيمي أنا لما لا بريفت كارد كان يو تطفر بدون ولا اللي يراه الله تكيجو إنك دكان كتيرين أيوة كبر أنا يا تي كرتيد يأود يا كحسنان تمني كوكو جريدة إنك عارف وأي زبطة محافظة أصلا كتير مقفك بقى محمد مود السي إن أتقنصه تي أنا مركز وجهي جاي ساق هو يجي تري حافظ أصلا كيمي مقفك مركز بقول حكرنا يا إنا تاين إنا عندي جهنجاي marka arab ki sida looga baqan jiray meel kasto la arko ninka arab uu ku ahan jiray nin uu de hadalkiisa iyo waxaan kula codkiisa iyo kartidiisa ba de labadaba laga dareemo de inaanu maanta noqono dad kaliitees liifriga aad iyo aad baan ugu xumahay waan idin salaamay assalaamu calaykum beesha arabna waxaan ku dardaaraya inuu faarax nuur yimaado oo faarax nuur ilaahay naxariistii jinna fardiisaha ka waraabiye soo baxaan rag faarax nuura iyo rag cabdi iidaan oo kala ah cabdi iidaan faarax oo kala ah وإن شاء الله تعالى هل كان كسي ولا وانا ندي السلام يا بحان الرجين يا إن شاء الله تعالى إن دون قنطان رق قاعده ميلدو ده يوبر تاي ربان